ايضا 16 بشه جون كو هسيسان تحي مالينتا عروتا افريكا اذا مركانا مناسبه كلا دوان لوو قبطه ودما كاتيرسان قاراده افريكا اي وها كميده ميلها سي وين لوو خوسو لوغنا قبطه مناسبه هاسي مغالا درغيسي سيدو كلا مغانوين كاتيرسان سوماليلاند مسؤولين وزاره الشقه ديرمها بوشده سوماليلاند اي وها سنه كاسو قبن قابيان هيرغينتا مناسبه دان بس تشويغ وها وها سا كميتا كدوان هلكي لوو برته هيرغينتا مناسبه دو لوو قبطه اوتيلاد هرغيسا وها تابدل كده لوو قيبيه در يا سيدو كلا اغب عيدد او لوو تلاغليت حرومها اغومها يا سيدو كلا xarumaha dalinta derbi chiefku ku sugeen ee gudaha Hargeysa iyo qaybinta raashin kala duwan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka si weyn xamoon ugu qaba halkani Barbilow waa barxadda weyn ee hore xarunta wasaaradda ku leedahay gudaha Hargeysa halkaasii oo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ugu qaybiyay deeqo kala duwan dad si weyn ugu baahan waxa intaa kadib loo sii gudbay xarunta derbi chiefka magaalada Hargeysa halkaasii oo lagu gaarsiiyay deeqo kala duwan oo isugu jira dad ciidad iyo sidoo kale agabka ciyaalku ku farxaan maalmaha ciida oo gorin waxa halka ka hadlay gaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland maxamed aadan ilkaase isagoo nafaafay ujeedada kulankan dad caruurta danyarta iyo qoysaska ta in xuha caruurta danyarta dhalay la caawiyo halkan markaa waxaan ka sheegaynaa in aynu umada reer Soomaaliland ma islaamayno nahay waa bishii Ramadaan ee barakeysnayd ciidi ba soo dhaw in qof waliba ilmayr ilmaha danyarta agoonka jilicsan ee la ciidsiin karo ilaahay dirti loo ciidsiyo iyo in aynu caruurta daryeelno una naxariisano maadaama caruurtu yihiin ubadkii maadaama yihiin mustaqbalkii dhankooda waxa hadalka isaga daba qaatay markana goobta ka sharaxay ujeedada wasaaraddu ka leedahay yeergelinta mashruucan xubna ka tirsan agaasimo waaxidyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada saraakiil ka socota hay'adaha wada shaqeynta dawladeed ee wasaaraddan iyo sidoo kale culimada diinka guddida wanaag fariista iyo xumaareebida caruur baa jirta aan iyagu halkan fadhiyeen oo iyagana dooxyada jooga oo ku dhibaateysan caruurtaasoo xarunta ay wada deeq u weyday iyadana insha Allah aanu rabno inaanu ka qayb qaadan karno inaan iyagana ciidsiino Ilaahay halkan keenay ee dawladdu gacanta ku hayso qaybtii ay lahaayeen inay ka qaataan ayaa loo baahan yahay sekada ku baxaysa sadaqada ku baxaysa wax kasta oo la tara waa dad ay ku baxaysa weeyaan dhankiisa waxa isaguna halka erayo kooban ku cabiray maanta wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheikh Cali Cabdullaahi Axmed sida maanta ay yihiin ayuu markasta mustaqbalkeenu noqonay kolba caruurtaasi ay tahay ayaa mustaqbalkeeduna laga odorsi karaa oo laga garan karaa haddii caruurteen iyo ubadkeen iyo dhalinteen yaryari ay darxumo iyo maxaan ku dhahay waayo adag iyo baahi iyo dhibaato iyo aqoon la'aan ay la soo daristo macnaheedu waxa weeye mustaqbalka ummadeenu saas uu noqonayaa gudaanadkan waxa munaasabadan si rasmi ah u soo abmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland maxamed cabdullaahi yobsiye waxaan kaliya yaani maartay caruurta u rajaynaya horumar iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash insha Allah ta'ala ayaan caruurta imika iyo hor fadhida u rajaynaya inta kale maqan ee iyaguna muxuu ahaa daryeelka noocan u baahan ee waxa weeye awoodu kulba meel bay joogtaa waa ku soconaa waan keeni doonaa iyagana kuwana halkaas ka sii socon doonaan waa mustaqbalka iyo u bixi dalka muxuu ahaa way nasiib badan yihiin waxaan idiin sheegayaa inaad nasiib badan tihiin intiina imika halkan fadhida waa la idin soo xireeyay meel baa la idin sameeyay iskuul baa la idin sameeyay muxuu ahaa yacni baahiyihiina aasaasiga ahaa oo dhan baa laga shaqeynayaa muxuu ahaa dee waxa weeye aad baad kuwi kale ee weli dabada idinkaga maqan ama muxuu ahaa dooxyadii aad kaga timaadeen dee waa ka nasiib badan tihiin la qayb galo oo munaasabadan weliba muxuu ahaa bisha Ramadaan ee barakeysan iyo ciida foolda inagu soo haysa in lagala qayb galo caruurtan ay dadka aanay dareemin inay ama waalid laayihiin ama muxuu ahaa waalidkoogii waxba u waayay aanay dareemin dhalinyarada tirada badan ee inta badan lagu hayo laguna rabeeyo goobaha muhiimka ay ka mid yihiin xarunta agoomaha iyo sidoo kale xarunta derbi jeefgo waa meelaha inta badan si weyn baahi looga qabay hirgelinta mashruucan oo kale manaha markii ugu horreysay ee tan intii lagu guda jiray abaaraha wasaaraddu sidan oo kale barnaamijyo iyo sidoo kale munaasibado waaweyn ay keliya ugu beddesho shacbigeeda gaarsiinta deeqo kala duwan oo manfac u yeelan kara dad baahi weyn u qaba oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.